dhismayaal dhaadheer oo qurux badan, wadooyin laami ah oo dhinacyada looga xiray leerarka cadceedda ku shaqeeya oo xilliga habeenkii ah kuwa indha kasta soo jiidanaya, iyo bilicda guud ahaan oo soo hagaagaysa ayaa ku soo kordhay degmada Shingani ee gobolka Banaadir. In ka badan 1000 sano ayaa la sheegaa in ay jirto degmadan oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah. Waxaa ku yaalla dhismayaal jirsaday in ka badan 500 sano, sida dadka taariikhda degmadaas haya ay sheegayaan iyo kuwo kale oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa jira dhismayaal dowlado shisheeye ay ku lahaayeen xilligii dowladdii kacaanka. Shingani oo hadda dhismaysa odayaasha dhaqanka aragtida ay qabaan maxay tahay? Haddii xafiisyadan kale dadka la dhiso, waxaweye muraalku waa dhismaa, dadku waa soo naqanayaan. Nabaddii bilow oo nabad xumadihii jiray ma jiro. Safaaradahan ajnabiga ah inay meelahan xalan ay meelahas intay ku jiri lahaayeen Shingani inay soo degaan nabaddu waa helayaan. Dowladdu waa ilaalinaysaa ciidan ay suubinisooliis waa la ilaali jiray. Laakiin markii haddii loo baahdo waa laga saari karaa. Haddii safaaradihii iyo Talyaaniga kale ama Itoobiyaanka dhaho meeshiiga u baahanahay deegaan ahaan anagoo kaashayna guddoomiyaheen iyo degmada maamulkooda iyo gobolka Banaadir waa loogu saari karaa hadduu dhisaayo, annagana waxaynu noqonaysaa bilic. Dib u dhiska degmada Shingani ka soconaya ayaa ah mid qayb ka qaadan kara guud ahaan bilicda caasimadda, maadaama ay tahay degmo ay ku yaalaan in ka badan 7 wasaaradood oo hadda shaqeeya, iyo sidoo kale goobo taariikhi ah. Labada waaxood Hood iyo Mooyaale ayaa ah halka keliya ee weli raadadka uu ku reebay colaadihii dalka ka dhacay. Muuqaal ahaan ma wanaagsana meelaha qaar ee degmada Shingani. Waa goobo horey u burburay, isla markaana ay waxyeello ka soo gaartay colaadihii dalka ka dhacay. Laakiin dhinaca kale waxaa degmada Shingani ka soconaya dhismayaal iyo sidoo kale wadooyin dadka deegaanka loo sameynayo, taas oo suuragal ka dhigi karta in dib ay u soo celiso bilicdii magaaladan ay ku lahayd barisamaadkii. Odayaasha dhaqanka degmada Shingani ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay inay sameystaan guddi kala saara ama caddeeya guryaha degmadaasi in aysan dhicin in la isku qabqabsado marka dadka ay doonayaan inay dhistaan, taas oo ay sheegayaan odayaashu in sifo sharci ah dadka lagu kala saarayo. Dadka isku halaynu yihiin anaga horta, wax kala saarid la dhaho ma jiro. Nin la arka hanti ku leeyahay meeshaan inaan soo dhaweynowa, hadduu dhaho guryaan lehe bilow degmadan u dirnaa, guddoomiyuhu inuu tago oo dhaho aniga guriga meesha ku leh arji inuu qorto gurigaas gurigaasaan leh. Guddoomiyuhu warqada ugu soo lafaaqaa sida warqadaadan ku tusaayo kale gol uu soo aadiyaa. Xeeb ku qurxoon dalxiiska iyo damaashaadka ayaa ka mid ah goobaha degmada ay kala siman tahay degmooyinka kale ee gobolka. Waxaa soconaya wacyigelinno dadka dibadda ku maqan loogu sheegayo in guryahooda ay dhistaan ama ay dayactirtaan. Laakiin annaga inta badan waxyaabaha aan u qabanno bulshada waxaa ka mid inaan wacyigelin had iyo goor la daba taagannahay meediyaha u marsiino, aan idhaahno warkaalee dhista degmadii inay dhisanta ayay diyaar u tahay, inay la jaanqaado degmooyinka dhiggeeda ah ayay diyaar u tahay. Mar walba annaga waa wacyigelin aad ugu weynaan wadnaa oo dhanka meediyahan aan u marsiino dadka degan degmada oo qaarkoodna aan dhisan karin guryahoodana wacyigelin aan u sameynaa. Xitaa waxaan kula talinaa sida casriga ah hadda waxaa jira dabcan sidaa la socotid guriga markaad dhisanaysid ama dhul aada leedahay kambani baad heli kartaa kuu dhisaaya. Isbeddelka ka soconaya degmada Shingani ayaa tusaale u noqon kara degmooyinka kale ee gobolka. Sidaa ay tahana, bilicdii hore ee degmadaasi ayaa u muuqanaysa mid maalinba maalinka xiga soo hagaagaysa. Qoysaska qaarkood ayaa ku dhiiraday in guryahooda ay quruxsadaan ama ay dhistaan, halka ay jiraan dad kale oo weli ku maqan dalka dibaddiisa. Haddaba soo jeedinta maamulka degmada Shingani maxay tahay? Marka waxaan ku baraarujinaa ummadda inay yimaadaan ay dhistaan guryahooda, mana ka daaleyno inaan ku celcelinno inay yimaadaan guryahooda ay dhistaan. Annagaa kala shaqeynayna ka maamulka ah, ku baraarujinayna wax walbo saacadeeda ay uga baahan yihiin maamulkana diyaaran ulanahay inaan ka qabtirno. Kaalinta wacyigelinta waxaa qayb ka ah odayaasha dhaqanka degmadaasi, kuwaas oo sheegaya in markasta ay iska warqabaan dadka gudaha iyo dibadda jira intaba, taas oo keentay in bilicda degmadu ay hagaagto. Dhowr marna waa sheegnay, haddana ma daaleyni, waa ka daba soconaynaa, waan sheegaynaa inay himaadaan oo waxooda ay dhistaan. Waxaan ballan qaadaynaa marka annaka hadday himaadaan inaan u fududayno
wixii degmada ugu xiran gobolka asigaaba kabilkeed ah. Muqdisho oo sanado badan colaad iyo burbur uu ka jiray ayaa hadda ka soo kabanaysa wixii soo maray dhismayaal dhaadheer oo aad u qurux badan, wadooyin laami ah, goobo dadku ay ku dalxiisaan ayaa ah meelaha ugu badan ee lagu soo kordhiyey magaalada. Taasina waxay keentay in dad badan oo dibadaha ku nool ay ku soo dhiiradaan in Muqdisho ay maalgashtaan. Maxamed Cabdixasan, Kalsan TV, Muqdisho.